waxa kale oo jirta marka guri gubanayo hargeysa ma sugi maraysa anagay gaari ismaar karno aw amir suba seen karno toobada meel aan marno ma jirto kaliya ciidanka dadamiska Soomaaliland oo ay maanta kulan la qaateen gudida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in mararka ay ku jiraan hawlgallada isla markaasina ay meel doonayaan inay hawl ka soo fuliyaan inay bulshada kala kulmaan caqabado kala duwan waxaan u fariimo kala duwan u diray bulshada reer Soomaaliland in dadkeenu markii hore dabdamis meel ahayn meelay aqoonin imika maalmihii aanu bilownay sanadadii ugu horeeyay caqabado farban ma la kulmi jirnay imikase wacyigelin badan iyagoo helay caqabadii way jiraan wali waxa kamida baabuurta noo baneenin wadada annaga sayrenka ama tuutan honka kan qayliya waxaana lagu fasaxay anaga inaan dadka degnin gelino marka degniintii anoo gelinna ayay ka dhigaadeen baalada moobilladana weyn kharibeeno darawalkiisna intuu dalacado muraadi wada madow ayaanu maqlayninba waxa jirta kale baabuur istiraada wadada ku baneysto nimanka daba yaaca amana duqaya amba naga habsaamay meelihii waxa kale oo jirta marka guri gubanayo hargeysa ma sugi maraysa anagay gaari ismaar karno aw amir suba seen karno toobada meel aan marno ma jirto gudaha markaan galo oo madow bad boqol qof jiirisa marka dadweynaha waxaan leeyahay wadada hanoo baneeyaan marka waxaan baqtiinina dabkana hanoo baneeyaan dadweynuhu way meel fog ka daawada laakiin gudihii ma ka timaadin anaga ku jiirina guriga dumi karaa dabka weynaan karaa dadweynaha waxaan fariin adag u diray halkan hooyooyinka iyo waalidiinta anoo ogeyn aan carruurta neecbeen guriyaha intay ku xiraan dushana ka qufulayaan kaga tegayaan taanaas ka daayaan haddii la ka dhigo waxaanu ka hadlaynay arrin aad iyo aad muhiim ugu ah nolosheenna oo aad iyo aad muhiim ugu ah qof kasta oo waddanka ku nool darajada uu doono iyo mansabka uu doono ha gaadho oo ah la dagaalanka dabka la dagaalanka qaraqa la dagaalanka meelaha duma la dagaalanka wax allaale iyo wixii ku keenaya nafta iyo maalka dhibaato waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aqoontu ay aasaaska u tahay ee ay noogu warrameen fire brigade-ku ama difaac almadan afka carabiga lagu yiraahdo ama la yiraahdo dabdamiska ee aadka u qaaliga ah waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in ay waxyaabo fara badan oo ay u baahan yihiin aanay haynin laakiinse marka la eego halkay ka soo bilaabeen iyo maanta halka ay joogaan waxaasina insha allah biidmi illaahi alkariim ay suurtoobi doonaan in la helo halkan oo aanu ka bogaadinayno sida ay u shaqaynayaan dhalinyaro caafimaad qabta dhalinyarada aan balwad lahayn dhalinyaro soo jeeda 24 hours ka shaqaysa rag iyo dumarba leh waxa weeyaan waa wax ka mid ah waxaha aynu u baahannahay ummaddeennu inay isbarbar taagto xukuumad ahaan baarlamaan ahaan mucaarid ahaan muxaafid ahaan sababtoo ah dabku intaa midna ma kala yaqaano sidaa la ajligeed waxa aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaa maanta oo aanu aad iyo aad ugu faraxsanahay in idaarad ka mid ah idaaradaha waddankeenna ugu faa'iidada badani inay halkan ugu soo sharafeen waanaanu idiin soo gudbin doonaa wixii aanu isnidhi waxay ka mid ahayd in shaqooyinkii guddigu ay kula kulmaysay mas-uuliyiinta qaranka waxaan uga mahadnaqaynaa inuu waqtigii iyo waajibkiiba ixtiraamay sidoo kale waxaanu aada ugu faraxsannahay in mas-uul hadii jeer annagoo aan goobahan markaan ka hadlayno aan waxa weeye aan inoo ahayn waxaanu dhaqan u lahay inaan dadka iyo mas-uuliyiinta la kulan u markhaatifo waxaan arkaynay inuu qof mas-uula waajibku hayana wax ka garanaya si wacan u sharaxi karayo shaqadu hayo marka intaa waa ugu mahadnaqaynaa wixii warbixin ahaa ee maamul ahaa
ميسانيتها يعني وحكوي ديني هيركو ميسانيتها سيوبحان وحاصرنا إن شاء الله وانو وانو وربحنت وقلوينها اللي بدأ يقدر إذا بلا هاي سوى عنا ونور رمي واو أسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طوم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها